fayoobi sabaha kamado haye aaya aragtida fayoobi sabaha kamado haye aragka dismaya yarka sada gaxiga yarka sama istirmaya yarka wala gadashay yarka imriya daragtay yarka bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh kusoo dhawaada dhageystayaal barnaamijka muwaadinka iyo miisaaniyadda. Barnaamijkan ayaa dhageystayaal noqon doona barnaamij saxan ah oo aan idinka soo gudbino idaacadda radio Hargeysa iyo warbaahinta kale ee dowladda. wax badan baa meel maro waagi rajadaha habariye barnaamijkan dhageystayaal waxaynu ku baran doonaa miisaaniyadda iyo sida ay dawladdu u isticmaasho. ugu horreyn aanu eegno Yasminey, maxaynu uga jeednaa miisaaniyad? Miisaaniyadu waa qorshaha maaliyadeed ee sanadlaha ah ee ay dawladdu u diyaariso qaranka. Waxa ay muujisaa sida dakhliga loo soo saarayo iyo sida dakhliga loo isticmaalayo si loo daboolo baahiyaha kala duwan ee muwaadinka iyo dhaqaalaha. Miisaaniyadu waxay soo koobtaa si la taaban karo u hirgelisaa fulinta waajibaadka dawladda, iyadoo isla mar ahaantaana ah aalad ama tab muwaadinku dawladdiisa kula xisaabtami karo. Miisaaniyaddu waxa ay dawladda ay ka caawisaa kala horreysiinta baahiyaha kala duwan ee dalka, haddii ay tahay xoojinta dhaqaalaha, adkeynta nabadgelyada, iyo horumarinta nolosha, iyada oo hubinaysa in wasaaradaha, waaxaha, iyo wakaaladaha mas-uuliyadaha kullihi ay helaan hantidii ay u baahnaayeen. Waa maxay hannaanka diyaarinta miisaaniyaddu? Bisha May, Wasaaradda Maaliyaddu waxay diyaarisaa xaashida odoroska miisaaniyadda. Bisha Juun, Wasaaradda Maaliyaddu waxay diyaarisaa haykalka dhaqaalaha guud ee maaliyadeed. Bilaha Juun iyo Julaay, Wasaaradda Maaliyaddu waxay la tashataa guddida diyaarinta miisaaniyadda. Sidoo kale, bilaha Juun iyo Julaay, Wasaaradda Maaliyaddu waxay la tashataa hay'adaha dawladda. Bilaha Juun iyo Julaay, Wasaaradda Maaliyaddu waxay tala gelisaa baarlamaanka. Bisha August, Wasaaradda Maaliyaddu waxa ay ku wargelisaa wasaaradaha, hay'adaha, wakaaladaha iyo dawladaha hoose inay soo diyaarsadaan miisaaniyadooda. Bisha August, wasaaradaha iyo wakaaladaha dawladda ayaa diyaarsada soo noqodbiya miisaaniyadahooda. Bisha September, Wasaaradda Maaliyaddu waxa ay doodo kala yeelataa wasaaradaha iyo wakaaladaha miisaaniyadaha ay soo gudbisteen. Bisha September, wasaaraddu waxa ay u gudbisaa miisaaniyadda golaha wasiirada oo wax ka bedel iyo ogolaanshaba ku samayn kara. Bisha October, Wasaaradda Maaliyaddu waxay miisaaniyadda la soo ogolaaday u gudbisaa baarlamaanka oo wax ka bedel ku samayn kara inta aanu ogolaanin. Bilaha November iyo December, madaxweynaha ayaa saxiixa miisaaniyadda si loo fuliyo. Muwaadin waxa xusid mudan in lagu dabooli doono kharashka dawladdu ay gali doonto lacagta ay bixiyaan dadweynaha reer Soomaaliland. Intaasi ayuu dhageystayaal inoogu eegay barnaamijkeenii muwaadinka iyo miisaaniyadda oo ay idinla socodsiinay anigoo Yasmin Muuse Xasan iyo Mubaarak Cabdi Yuusuf. Barnaamijku waxa uu si gaar ah ugu mahadcelinayaa wasaaradda horumarinta maaliyadda. Daaya aragtida fayoobi.